taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland sareeyo guuto maxamed cali xaashi ayaa ciidamada uga digay dhibaatooyin mararka qaar uu sheegay inay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee gobollada maamulkaasi taliyaha ayaa sheegay in guud ahaanba ciidamada booliiska maamulkaasi ay marka hore ka baqaan allihii abuurtay waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay tusaale u noqdaan shacabka soomaaliyeed oo gebi ahaanba indhahooda ay ku soo wada jeedaan taliyahaaga dhabtaa ilaahay weey boqorkaaga dhabtaa oo ku xukuma ilaahay weey kan ku rusiqaya ilaahay weey kan kula xisaabtamaya ilaahay weey waajibaadka koowaad oo laga rabo midka ilaahay weey waxaad ogaataa taa markaad gudatid noloshaada kale iyo macaamilkaaga kale iyo qaanuunka kale oo aad ku shaqaynaysa intuba ku fududaanaya laakiin ka markaad dayacdi ka kalena ma gudanaysid la shaka wa dadka laga rabo dhaqan xumada inay toosiyaan oo shacabka toosiyaan oo example u noqdaan waa ciidankii naadreyska wata macallinkii shacabkaati dadkeenna walaalaheenna iyo ilmaheenna wax daran macallin magu noqon karaa ninna ma uu rabaa ilmihiisa iyo walaalihiisa wax daran inay noqdaan shacabka kulli waa walaalaheenna iyo ilmaheenni waxaa la rabaa qofka xun inaan ka soo qabanno oo sunnada xun samaynaya laakiin innagu xumaantii ilana kaga daydama ciidamada booliiska maamulka Puntland oo garab ka helaya kuwa ammaanka ayaa maamulkaasi waxa ay ka sameeyaan mararka qaarkood howlgallo lagu sugayo amniga iyo kuwa kale oo lagula dagaalamayo isticmaalka waxyaabaha ammaanka duuriya cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya